meyrka iyo asxaabta kale halka fadhidaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Tiimka soo abaabulay xafladan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta inaynaan diyaar ahayn waxaad ka garataa dadka doodan micnahay leedahay iyo qiimahay noo leedahay dadka ka soo qayb galay baad ka garataa inaynaan weli diyaar u ahayn inay doodahan oo kala furmaan. Runtii waxay ahayd in dad badan haddaynu isbeddel doonayno oo aynu aragna xanuunka inagu haysa iyo dhibaatada bahashu inagu hayso, inay dad badan oo weliba dhallinyarada u badan wax baratay, ilaan bahalkii maanta social mediyihiibuu ka buuxaayay inay yimaadaan bay ahayd. Waxaan aaminsanay doodahan waa meelaha isbeddelka laga sameeyo, uu qofku aragtida waddanka jira iyo dhibaatooyinka taaganba laga wadaago. Runtii mowduucan aad iyo aad buu xiiso u lahaa, wixii laga odhanayana waa laga yidhi. Laakiin waxa weeyaan anugu waxaan aaminsanahay systemka kombyuutarka marka fayrasku kaa galo in laga safeeyo u baahan yahay. Qabyaaladuna systemkeenni dowladnimada ayay sidii fayraska u gashay. Marka ilaa laga safeeyo oo la update gareeyo oo dhiig cibsub lagu shubo ma hagaagayso. Dadku inay isbeddel xagga hoose ka bilaabaan, laba dhuucun bay dadku isbeddeladu ku yimaadaan, midna xagga hoosu ka yimaadaa marna xagga sare. Laakiin inaga mujtamici ma nihin u diyaarsanaa inuu xagga hoose ka bilaabmo. Waxaynu u baahanay xoog xagga sare ka yimaada oo beddela dadku qaabkay u fekerayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan. Insha allah waynu gaari doonaa, dowladnimadeennaaba iska curdina, laakiin gurguurashadii waynu ka baxnaye. Hadda wixii ka dambeeya in loo hub qaato weeye oo laga wada qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.